ninda ah ayaa waxa uu isku daldalay xaafada maxfalka ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho sida warkan uu ku hayaa Cabdiqaadir Jakarta. Ninkan odaga ah ee isdaldalay ayaa waxa uu deganaa xaafada lagu magacaabo maxfalka oo ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in xalay uu isku daldalay hoogiisa dhexdiisa. Dad daris leh odagaas ayaa waxa ay sheegeen in saaki waaberigii odagaas lagu dhex arkay gurigiisa isagoo qoorta uga jira xarag oo isku daldalay, iyo magaciisa ku soo koobay Shawki, kaas oo da'diisa lagu qiyaasay in ka badan 50 jir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa raadiyaha dalse waxay u sheegeen in ninkaas uu dhawaan ka yimid dalka Sweden, isla markaana sababta ugu weyn isku daldala ee tahay arrimar la xiriira qoys oo haystay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ah kuwo naadir ku ah dalka, balse sanadihii ugu dambeeyay lagu arkay qayb badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Kari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa darawal mooto bajaajla waxa ku dilay maanta magaalada Muqdisho. Darawalka mooto bajaajka ayaa waxaa la sheegay in go'dhow ama barqadii maanta lagu dilay gaarka xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu dilkaasi ka dambeeyay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Goob joogayaal ayaa waxay sheegeen in dilka ka hor askariga oo ka tirsan ciidanka milishiyada iyo darawalka mooto bajaajka ay wada murmeen, taasi oo keentay in askariga uu rasaas ku furo darawalkaasi, waxaana dhaawac soo gaaray oo u geeriyooday darawalkaasi bajaajlaha markii la geeyay cisbitaalka mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo baadigoob u galay askarigii falkaasi dilka ka dambeeyeen, walow uu dirbaba goobtaasi ka baxsaday askarigaasi. Maamulka degmada Waaberi weli ma aysan ka hadlina dhacdaasi. Askariga ka tirsan ciidanka milishiyada uu ku dilay darawalkaasi bajaajlaha ahaa oo ka dhacday degmadaasi Waaberi.